kulankan waa kii labaad ee madasha gudiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo muddo saddex maalmood ka socon doona magaalada Garoowe. Waxaa lagu falanqayn doonaa shan cutub oo ka mid ah 15 cutub ee dastuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Maxamed Daahir Afrax, ayaa dowlad goboleedyada u soo jeediyey inay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu dhammaystirayo dastuurka. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, Aadan Khaliif Xaaji, oo ku hadlayay afka gudiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada, ayaa soo dhaweeyey soo jeedinta dowladda dhexe ee ka qayb qaadashada dastuurka ee dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba. Waajibka ina wada saaran oo naga saaran hawshan culus oo masiiriga ah oo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada u ah saldhigga urubdhexaadka u ah oo la-aanteed dowladnimo dhismi karta iyo wax kale hagaagi karaa aanay jirin. Arrintaas in loo fahmo inay tahay mas-uuliyad wadareed ka in aan waxaan usoo qaadayaa qodobkaas waxa weeye ka qaybgalkaas maadiga ah ilaa hadda wuxuu ku egyahay dowladda dhexe federaalka ma soo gaarin yacni heerka dowlad goboleedyada. Marka waxaan ku boorin lahaa dowlad goboleedyada in ay iyaguna qaybtooda ka qaataan oo sida ay maskaxgelinta iyo ka wadatashiga uga qayb qaadanayaan inay maalgelintana uga qayb qaataan. Dastuurku waa shaqada ugu muhiimsan oo wadanku u baahan yahay xor ah. Dastuur la-aanti ama dastuur sida kiina loo sameeyo kala ah oo qodobba qodob ka hor imaanayo oo aad mooddo in loogu talagalay in aan dheehan u dhaqaaqin waxa weeye dib u dhac. Haddii aan la eegno anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanada afarta baarlamaan cusubaa la yidhahda waa la ysku khaaya daraa waa gaarsiinaynaa madaxda maamul goboleedyada in ay ka qayb qaataan oo ay resourceska loo baahan yahay guddigu inay ku shaqeeyaan wax ka bixiyaan. Halkan ayuu ka socdaa shirweynaha dib u eegista loogu sameeyay dastuurka Soomaaliya. Weliba shan cutub oo ka mid ah oo ay ku jirto inta badan qaybta la isku qabsado ee uu khilaafku dhex maro maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Inta halkan joogta horta waa baarlamaanadii dowlad goboleed dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurka waxaa ka mas-uula guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mas-uula oo la tashanaya kaashanaya baarlamaanada dowlad goboleedyada. Qodobada waa 54 qodob. Cutubka koowaad, cutubka labaad, cutubka saddexaad, cutubka afraad ilaa cutubka shanaad. Guud ahaan dastuurku wuxuu sheegayaa qodobka 54aad arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha inay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, 53aad dabcan wuu la jiraa. Ayaga ayaa hadda wada hadal u socdaa Nairobi daraad si fiican uga wada hadleen. Waxaan rajeynayaa inay kasoo wada hadlaan ay nagu soo wareejiyaan si shacabka Soomaaliyeed aragtay uga dhiibtaan insha Allah. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu intaas ku daray inay rajeynayaan inaan mar dambe muran ka dhalan doonin qodobada awoodda siyaasadeed oo haatan la isla meel dhigi doono marka ay bulshadu aragtidooda ku biiriyaan. Maxamed Saalax, SBC.